السلام عليكم صاحبي يا لمانتين با ملك استواد نغلا سعوتان هلكني واغرا تي في قدوبلا الحلقاني كودا وندونتان ورركينا وحا كاميدا مدحوينه هي الصومالي محمد عبد الله فرماجو ولوغها لغلاي فدي حدا كديبا مركي او كتنازلي هويغي لوغا دسيي مغالدا مقديشو غوري عصبنا او كغتاي دلكا تركيغا معمولك جبلان وحبسك دقاي اضايا لغميد عان اها كوا سيو تضباد كي لباد كو حران مغالدا كسمايو اي حرونتو كوميلغار كاهي معمولكا سي غولاها قودة قرامدا ميروباي او ايدين عروس وجيديي هيادها امانك دولادا سوماليا محاي كوهايستان وراركا غرا تيبيا اياد كودا وندونتان قدومي كو حيجينكا كوبا دي غولاها شعبكا بارلمانكا سوماليا مروه سعدي او شيكتي ان اسكغا عرريسو مغالدا مقديشو هدي اي هيرغلي ويدو هل طلبو او اي دلبتاي ان لا قادو رئيس الوزراء عصب ودنك ماليسيا انور ابراهيم وحاو كسو جوابي فرين او قتيمد مدحوينها الصوماليا حسن شيخ محمود قودوبدا اي وخي كلي سو كردايا داوان دونتان هدي الله او دلي حسداسي رالي كنوقدي ديار غروبا صاحبيال isku soo laabashada boon markala daawadayaal halkani waa Grand TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka la ee ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan aynu ku bilownay saaxiibayaal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iskaga tanaasulay hooy la doonayay in looga dhiso magaalada Muqdisho ee caasimadda wadanka kaasi way dhaqaalaha ku baxaya ururiyeen shacabka Soomaaliyeed kadib markii looga guuleystay Farmaajo doorashadii madaxtooyada ee dhacday sanadkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wali taageero xoogan ka haysta qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyadoo looga guuleystay madaxtooyada 15ka bishii May ee sanadkan ayaa la doonayay in hooy uu ka dago looga dhiso magalada caasimadda ah ee Muqdisho shacabka Soomaaliyeed ee u badan qurba joogta ayaa ururiyay dhaqaale xoogan si ay ugu taageeraan dhismaha guri casriga ah oo madaxweynihii hore lagu amaal marinayo kaasi oo qorshe u ahaa in laga dhiso dhulka istaraatiijiga ah ee dhaca magalada caasimadda ah ee Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana ka aqbalay shacabka in dhaqaale loo aruuriyo si guri looga dhiso magaalada Muqdisho maadaama ay shacabku aaminsanaayeen in Farmaajo uusan dhicin hanti dadweyne isla markaana uusan haysan dhaqaale uu guriyo ku tabcado lacagaha ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee u badnaa qurba joogta ayaana lagu soo dirayay qaar ka mid ah xubnihii sida dhowla shaqeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya kuwaasi oo u ahaa xoghayntiisa gaarka ah inkastoo mar ay soo baxeen warar sheegayay in musuqmaasuq lagu sameeyay lacagii ka yimid shacabka Soomaaliyeed iyadoo ay soo xaroodeen lacag gaaraya $100,000 oo ka yimid shacabka Soomaaliyeed ayaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu u kicitimay dalka Turkiga si uu halkaasii ugu soo qaato nasiino madama oo muddo sanado ah ku soo dhex jiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya Farmaajo oo muddo bilooyin ah hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in ay fadhiixada lugaha u galiyeen la taliyashiisa gaarka ah kadib markii ay ku dhiri galiyeen in dhismaha gurigaasi laga wareejiyo magaalada Muqdisho isla markaana guri diyaarsan uu ka gato dalka Turkiga oo amni ahaan ka wanaagsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waqtigan la joogo Farmaajo ayaa aqbalay soo jeedinta la taliyashiisa waxaana uu go'aansaday inuu guri cusub ka gato dalka Turkiga oo hadda ku sugan yahay sidaasina uu uga tanaasulo hooygii looga dhisay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka talaabadaasina waxaa lagu tilmaamay fadhiixada lugaha loo galiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maadaama shacabku ay ka aaminsanaayeen nin wadaniyaha oo jecel dhulkiisa iyo dalkiisa isla markaana aan ku doorsanaynin hooy uu ku yeesho magaalada caasimadda uu ah wadankiisa
in uu guri kale ka iibsado wada shisheeye sidoo kale hadafka ay markii hore lacagtan u ururiyeen shacabka Soomaaliyeed ayaa ahayd in hooy uu leeyahay magaalada Muqdisho looga dhiso madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talaabada hadda se uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya hooyga cusubna uu kaga gatay dalka Turkiga waa mid ka fog wadaniyadda iyo daljacaylka ay ku tuhumayeen qaar badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed xogaha ay arintaasi ka heshay warbaahinta ayaa sii sheegaya in taladani ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah la taliyashii saadka ugu dhow oo ka mid yahay taliyihii hay'adda nabadsugida markii dambana noqday la taliyaha amniga qaranka ee Farmaajo Fahad Yasiin Haaje Daahir kaasi oo kula taliyay inuu hoy ka gato wadamada kale ee ka baxsan Soomaaliya oo amni ahaan u wanaagsan Farmaajo sidoo kale loo dhaariyay xildhibaan sharafeed ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilihii u dambeeyay hoy ka dhigtay wadanka Turkiga halkaasii way fariistaan inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ee mar uu doonayay inuu dalka dib ugu soo laabto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ahayd xilliyadii ay qaraaxyada badan ka dhacayeen magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuudna uu cilmiyay dagaalka ka dhanka argagixisada iyadoo xilligaasi laga reebay diyaaradu doonayay inuu ugu soo kaceetimo magaalada Muqdisho la taliyashii Sunaay u sheegeen in amni ahaan xilligani aysan wanaagsanayn caasimadu waana marka lagu dhaliyay fikirka la xiriira inuu guriga ka gato dalka Turkiga guriga dalka Turkiga uu ka gatay Farmaajo ayaa ku kacay lacag malaayiin dollar taasi oo u badan dhaqaalihii ka soo aruuray shacabka Soomaaliyeed ee doonayay in madaxweynaha hooy uu dega looga dhiso Muqdisho waa hagaag saaxiibayaal shabakada wararka ee Gra TV ayaad naga daawanaysaan magaalada Kismaayo waxaa lagu xirxiray odayaal dhaqameed caan ah oo xabsiga dhigay maamulka Axmed Madobe ee fadhigiisu yahay magaaladaasi Kismaayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland waxaa muddo 2 toddobaad ka badan ku xiran 3 odayaal dhaqameed oo ka mid ah kuwa ugu caansan deegaanada maamulka Jubaland odayaashani ayaana loo haystaa macaamil ay la sameeyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xilligani ay dagaal adag kula jiraan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed odayaasha xiran ayaa kala ah Ugaas Axmed Ugaas Siraad Ugaas Boru Nabadoon Cabdullaahi Bile Siciid Nabadoon Cabdi Barre Maxamed kuwaasi oo ka soo jeeda beesha Harti wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in 3 oday dhaqameed la xiray kadib markii ay degmada Jiliba u tageen xarig ay kooxda Al-Shabaab u geysatay ganacsata ka soo jeeda beesha ay u yihiin nabadoonada odayaal dhaqameedkani ayaa weli wax maxkamada aan la soo taagin iyadoo maamulka Jubaland uu mamnuucay in laga hadlo xarigooda xilli ay magaalada Kismaayo ku xiran yihiin wax ka badan 2 toddobaad nabadoon ku sugan magaalada Kismaayo oo ka soo jeeda isla beelaha lana hadlay warbaahinta gudaha codsadayna in magaciisa aan la xusin sababa amni awgood ayaa sheegay in maamulka Axmed Madobe uu ku gacan sayray ergo ay ka galeen odayaal dhaqameedka xiran maamulka Jubaland ee uu hoggaamiyo Axmed Madobe ayaa horay dhowr jeer xarig iyo masaafurin ugula kacay odayaal dhaqan oo qaarkood ka aragti duwan yihiin madaxweynaha lamana oga waxay ka yeeli doonaan 3 dani oday dhaqameed ee hadda xabsiga la dhigay hase yeeshee dad badani waxay u arkaan in wadada hadda lagu haysto odayaal dhaqameedkani ay tahay mid toosan maadaama loo aaneynayo inay la macaamileen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab uguna tageen dad ay ku xirteen deegaanadooda si ay uga soo furdaamiyaan taasi oo ah waxyaabaha ay ka soo horjeedo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab waa hagaag guddiga qaramada midoobay u qaabilsan ka hortaga jir dilka ayaa soo saaray natiijada baaris ku saabsanayd tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee ka dhaca dalal ay ku jirto Soomaaliya warbixin uu soo saaray guddigani ayaa waxa uu ku sheegay in hay'adda sirdoonka iyo nabadsugida Soomaaliya ee NISA ciidanka xoogga dalka iyo kuwa kale oo ka tirsan dowladda iyo kuwa aan dowliga ahaynba inay geystaan xadgudubyo jirdil iyo tacadiyo xoogan xukunada dilalka ah ee ka dhaca Soomaaliya waxay soo bandhigaan arrimo halis ah oo ka soo horjeeda ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa lagu yiri
warbixinta ay soo saareen gudiga ka socda qaramada midoobay. Gudiga qaramada midoobay ayaa waxa uu dawladda federaalka ka codsaday inay si degdeg ah u soo dhisto hay'ad qaran oo xuquuqda aadanaha ka shaqeysa iyo in la hubiyo oo la baaro dhammaan jiridilka ay geystaan hay'adaha kala duwan ee dawladda Soomaaliya. Jiridilkan iyo tacadiga intiisa badan waxay dusha ka saareen gudigani hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasi oo ay ku eedeeyeen in ay si joogta u geysato xadgudubyo. Dawladda Soomaaliya waa inay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah si loo xoojiyo ilaalinta dhammaan dadka rayidka, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee bini'aadamnimada, ayuu yiri madaxa xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay oo baaq u jeedinayay dawladda Soomaaliya. Sidoo kale, bayaankan ee ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ayaa waxaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahani inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadamnimada iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah la ilaaliyo naftooda. Warbixintani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dhowr jeer oo hore hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA lagu eedeeyay xadgudubyo iyo tacadiyo xooggan oo ay u geystaan bulshada ciidankeedu. Waxaana tacadiyadan inta ugu badan ay ka dhaceen hay'adda nabadsugidda intii uu hoggaankeeda hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad ula shaqayn jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xilligaasi oo xitaa dad nool lagu jabayo meel ay jaan iyo cirib dhigeen hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hay'adda NISA ayaa muddadii xilka hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isla markaana hoggaanka hay'addaasi uu majaraha u hayay Fahad Yaasiin, waxaa lagu eedeeyay xadgudubyo kala gedisan iyo inay awood u adeegsan jirtay wax kasta oo rabitaankeeda. Waxaana ilaa iyo hadda lagu tuhmayaa hay'adda Ikraan Taliil Faarax oo ka mid ahay saraakiisha hay'addaasi, lana la'yahay ilaa iyo iminka meel ay jaan iyo cirib dhigtay, iyadoo dad badani ay isku raacsan yihiin inay ku maqan tahay gacanta saraakiishii sarsare ee hoggaaminaysay xilligaasi hay'adda, oo ay ka mid ahaayeen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Faray oo markii dambe ku meel gaar ahaan u qabtay hoggaanka hay'addaasi. Qaramada midoobay ayaana si weyn ugu canaanatay dawladda federaalka ee Soomaaliya inaanay lahayn hay'ad qaran oo u dooda xuquuqda aadanaha iyo arrimaha bini'aadamnimada, waxaana ay sheegtay inay yihiin tacadiyadu kuwaan la aqbali karin loona baahan yahay in si degdeg ah loo hor istaago. Aan u gudbo wararka kale, ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dawladda Soomaaliya xildhibaanad Sacadiye Yaasiin Samatar ayaa weerar afka ku qaaday qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed xilli ay ka qayb gashay kulan looga arrinsanayay dhowrida xuquuqda haweenka. Xildhibaanad Sacadiye ayaa sheegtay in haweenka Soomaaliyeed ay la kulmaan xadgudubyo joogta, isla markaana ay intaasi u dheer tahay weeraro iyo hanjabaado ay kala kulmaan culimada intooda badan jooga dalka dibaddiisa. Waxay sidoo kale weerar afka ku qaaday culimada Soomaaliyeed oo ay ku tilmaamtay inay yihiin culimo isku sheeg aan diinta waxba ka garanaynin, isla markaana u xoog weyn haweenka oo kaliya. Waxaa jira kuwa culimo isku sheeg ah oo si joogta inoogu hanjaba, "Wallaahi, ima dhaaran kartid adigoo dal kale magangelyo ku jooga, Al-Shabaab ayaad garab joogtaan, waana iska keen dhicin doonaa," culimo isku sheega ayay ku tiri hadalkeeda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka dawladda. Xildhibaanad Sacadiye ayaa wacad ku martay in Muqdisho ay iskaga carari doonto haddii ay ku guuldaraysato in baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyo sharciga jinsiga, kaasi uu difaaci doona gabadhii lagu sameeyo xadgudub ka dhana jinsiga. Xuquuqda haweenka inaan u doodo mar dhow ayaan bilaabay, waxay sheegtay inay mar dhow bilowday u doodidda xuquuqda haweenka, isla markaana ay dhammaystirayso. Waxaan ay sheegtay in Ilaahay hortiis ka ballan qaadayso in Muqdisho aysan sii joogi doonin haddii sharcigaasi la ansixin waayo, ayay hadalkeeda ku dartay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka.
waxay sheegtay in xilligan haweenka Soomaaliyeed ay awood badan ku dhixleeyeen dawladda iyagoo taasi ka duulayna ay xuquuqdooda dhacsan doonaan aniga waxaan dacwo ka ahay niman badan oo dibadda jooga ee ma dhaaran kara iyadoo safaarada dalka magangalyada idin siiyay ay ku taalo magaalada Muqdisho ayay tiri ee xilibanada Saacadiya sharciga ay hadda dib u soo celisay ka hadalkiisa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee golaha shacabka ee xuquuqda haweenka iyo arrimaha jinsiga ayaa ah mid horey aan ay uga dideen qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo culimadu ay ugu horeeyso isla markaana ay ku tilmaameen mid ay ku laran yihiin dhaqamada reer galbeedka iyo waxyaabo aan u wanaagsanayn diinteena suuban diinta islaamku xaqiiq ku filan ayay siisay haweenkeena Soomaaliyeed ee lama geyn karo meel ka sareysa halka ay geysay diintu hoosna loogama dhigi karo ee sidaasi darteed qaar badan oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed oo aan cilmi badan u lahayn diinta ayaa doonaya in ay xuquuqda ragga iyo haweenka Soomaaliyeed ba ka dhigaan mid isku mid ah arrimahaasi waxay ka mid ahaayeen kuwii loogu soo galay madaxweynihii ee kacaanka Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre kaasi oo qodobada ku sheegay in aayad ka mid ah aayadaha Qur'aanka laga saaro meesha taasi oo kala cadeynaysa xuquuqda ragga iyo haweenka waxana arintaasi darteed Siyaad Barre uu u toogtay culimada Soomaaliyeed oo aad u fara badan kadib markii ay ku dhiiradeen in ay gaashaanka ku dhiftaan hadalka Maxamed Siyaad Barre ee la xiriiray in laga tago niska mida aayadaha Qur'aanka waa tahay aan si dhex maqura wararkii Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dalka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa ka soo jawaabay fariintii hambalyada ahayd ee uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ra'iisul Wasaare Anwar ayaa sidoo kale sheegay in Malaysia ay doonayso inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya si loo xaqiijiyo horumarinta arrimaha faa'iidooyinka u leh labada wadan mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad ku mahadsan tahay rajayntaada wanaagsan Malaysia waxay sidoo kale aad u danaynaysaa inay wanaajiso xiriirka Soomaaliya si loo xaqiijiyo gaaritaanka horumarada faa'iidooyinka u leh labada wadan ee walaalaha ah ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha cusub ee Malaysia Anwar Ibrahim ayaa qamistii loo daariyay Ra'iisul Wasaaraha Malaysia kadib shan maalmood oo ismarinwaa siyaasadeed uu ka taagnaa dalkaasi kadib markii doorashooyinkii baarlamaanka uu xisbinaha ka heli waayay kuraasta aqlabiyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu isla maalinkaasi soo saaray waxa uu ku yiri waxaan hambalyo kaliya laba u dirayaa Anwar Ibrahim oo noqday Ra'iisul Wasaarihii tobnaad ee Malaysia intii uu xilka hayo Anwar Ibrahim Soomaaliya waxay rajaynaysaa inay xoojiso horumarinta xiriirka laba geesoodka ah ee kala dhexeeya Malaysia ee laguna xoojinayo iskaashiga labada shacab ee walaalaha noqoshada Anwar ee Ra'iisul Wasaaraha Malaysia ayaa soo afjartay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xamaasada badnaa ee taariikhda soo mara dalkaasi kadib markii xisbina uusan helin aqlabiyadda uu awood ku soo dhiso markii ugu horreysay tan iyo xorriyaddii 1957-dii wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabad iyo warsan.